ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa kulamo gaar-gaar ah waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Warkan waxa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Cabdi Iftaax Maali Nuur Qayska. Ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maalintii shalay ayaa codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulamo gaar-gaar ah la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha xisbiga wadajir siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankan oo ku qabsoomay hoyga ra'iisul wasaare Roble ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha ku saleysan marxaladda dalka sida doorashooyinka iyo weliba in waqtigooda ay ku qabsoomaan. Qoraal ka soo baxay kadib kulankooda oo warbaahinta la wadaagay ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu mas-uuliyiintan ka dhageystay talooyinka iyo weliba tusaalooyin ku saabsan fikraddooda ku aadan sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta kuwad u leh ra'iisul wasaaraha. Waxaynu ku bogaadiyeen ayaa lagu yiri qoraalka sida uga go'an tahay in dalkeennu uu sameeyo horumar dhinac kasta leh oo ku dhisan fikrad wadaag. Cabdi Iftaax Maali Nuur, Soomaali Cable, Muqdisho.